السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب الكسو دوادا موضوعنا عاوة هداد كنالكينا كعصب تاي فضلا سبسكرايب نوصر موضوعنا لايك ودفو weli ma aragtay jacayl qof loo qaaday oo shay muhiima lagu xidhay talow shaygaas waa maxay macquul malaha ma noqon karto da'yarta hadda jirta inay jacaylkooda asbaab gaar ah u yeelaan qofka kale ku xidhayo balse mawduucan waxaan diiradda ku saaraynaa qiso cajiib oo ku dhacday wiil iyo gabar ka soo dhawow mawduuceennoo dhammaystiran wuxuu yidhi aan ku guursado waxay tidhi iyaduna haye itus lugtaada waa mawduuc la xiriira jacayl cajiib ah ku guursado intay soo eegtay ayay tidhi haddii aan hal shay kaa helo oo kugu saabsan xataa mahar kugu xidhi maayo ee waalidkay iga doono waayahay ayaan ku idhi waxaygu tidhi itus lugtaada bidix intaan fadhiistay ayaa waxaan furay kabtii aan xidhnaa kadib waxay eegtay kuraanta halka lugta la dhigo marka la taxiyaadsanayo gaar ahaan salaada kadib ayay aragtay kuraantayda oo madow ah ruuxa salaadiisu saxda tahay badanaa halkaasi waa madow waxay tidhi guurkaaga raalli ayaan ka hay ee waalidkayga doono waxaan ku yidhi guurka iyo lugtayda maxaa isku xidhay waxay tidhi waxaan hubsanayay inaad allah xidhiir wanaagsan la leedahay waayo naftayda kuma aamini karo ruuxan allihii abuurtayba xidhiidh lalahayn kadib sidaas ayaan ku gurgalaynaa cajiib ruux hantidiisa ama quruxdiisa ku jeclaato waxaa ka qiimo badan adoo diintiisa iyo xidhiidhka uu allah la leeyahay ku jeclaada way jirtaa dad badan oo guurkooda ku xidha qurux iyo sidoo kale hanti balse iyadoo taasna loo baahan yahay in qofka inaad ku qiimeyso xidhiidhka uu allah la leeyahay waa wax wanaagsan da'yarta Soomaalida waxaan kula dardaarmi lahaa inay guurkooda ka hor mid waliba midka kale iska fiiriyo bal inuu allah xidhiidh wanaagsan la leeyahay allah idinka rajaynaya khayr iyo sidoo kale guur saalix ah intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa mawduuceena saaxiibada qaaliga ku xidhan aad ayaad u mahadsantihiin daawashada mawduucan haddaad ka heshay fadlan like noogu dhufo mawduucana sii sheer gare taas ayaan kusoo gabagabeynaya saaxiibayaal fi amaanillah فقناعتي تكفيني ذاك يقيني